مدحوينها دلك تركيا مستر اردوغان ايا شيغي ان سورتا قلمدا اسكوريمات توسو اه ودح مره روشكا يناتو اي تهي ميد لغا والاعو سيدا اي كوار رانتي وقالادا وراركي انا دولو هدالادا اردوغان ايا يميد ايضو هقامياش اناتو اي سكور روسادين واشتون اسلاماركانا افيانكا كريمنالكا oo sheegay in ruushku qorsheynayo talaabooyin jawaabcelin ah si loo xakameeyo khatarta aadka u daran ee isbahaysigan suurtagalnimada in isku dhac toos ah u dhexmaro NATO iyo Ruushka shakilaan waa mid walaac ah ayuu yiri Erdogan oo Washington u jooga shir madaxeedka NATO talaabooyin kasta oo keeni kara natiijadan waa in si miir leh looga fogaado Erdogan ayaa hadlay maalin kadib markii xulafada NATO ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen inay diyaaradaha F-16 ku wareejiyaan Ukraine iyagoo sare u qaadaya ballanqaadyada loo sameeyay Kiev ee ku saabsan kamid noqoshada isbaysigan koor shir madaxeedka ruushka ayaa gantaalo badan ku garaacay Ukraine halkaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ay ku jirto Kiev halkaas oo isbitaalka caruurta oo si weyn u burburay isaguna Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa isku dayay inuu isku dheelitiro xiriirka kala dhaxeeya labada dal ee deriska ka yihiin badda madow ee Ruushka iyo Ukraine tani markii ay Moscow si buuxda ugu duushay Kiev Ankara ayaa diyaaradaha aan duuliya lahayn u dirtay Ukraine iyadoo dhinaca kale ka fogaanaysa cunaqabateynta ay reer galbeedku ku hayaan Moscow kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet